سوغالا غوغول ورسنغدي سوغالا غوغول ورسنغدي dhalinyarada mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan uga hadlayeen ayahooda waxay ku yeesheen magaalada Kampala caasimada dalka Uganda kulanka ay ka soo qayb galeen aqoon-yahan dhalinyaro iyo haween ayay diiradda ku saareen sidii looga shaqeyn lahaa midnimada dhalinyarada iyo isku xirkooda qaar kamid ah dadkii ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay iska warqabka iyo isku xirnaanshaha beesha Assalaamu alaykum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatuh sharaf gaar ah ay tahay farxad gaar ah ay tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka haldoorka iyo aqoon-yahanada beesha warsangeli ay kaga tashanayaan ayahooda iyo mustaqbalkoodaba haddii aan meel isugu imaano mar walba waxaa sharaf iyo qurux badan in beel walba meel aan wadankooda ahayn markay joogaan inay iska warhaayaan xaaladahooda iska wareystaan isna bartaan ujeedka xafladda wuxuu yahay in beesha warsangeli haldoorkooda iyo aqoon-yahanadooda ee ku nool wadanka Uganda caasimadiisa Kampala inay isu yimaadaan kana tashtaan ayahooda iyo mustaqbalkooda iyo gaar ahaan wadanka ay ku sugan yihiin oo ah wadan shisheeye iyo xaaladda lagu la sugan yahay waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo cid walba oo istaagtay barnaamijka cid walba isku dubariday walaalihii soo gartay in intaan qofood oo walaala ah diig isku leh meel isugu keenay waxaan leenahay maasantiin hadda waxa meesha aan ku fadhinay sidaan isu sheegnay waa haldoorka iyo aqoon-yahanada beesha warsangeli caleed warsangeli caleed intan uu ka badan yahay ilaahana beel weyn ka dhigay oo ah aniga iga da' weyn oo waxa jirta aniga iga horeysay ee tiraahda warsangeli qabiil uu dhaafay qaran ma gaarin marka waxay ilaahay ka baryeena in ilaahay noo suuragelina mar walba sidaan isaga warhayno qof walba waxa ku salaamayaa masabkeeda isagoo halka u fadhido taakidib aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan sharafta leh oo reerkeena ay dhiganayaan wax wanaagsan waaye in la isbarto oo la iska warhayo oo qaraabada maaragtay iska warhayso qaasatan hadii aan nahay beesha warsangeli dhalinyarada ku nool wadanka Kampala aad loo baahan yahay maaragtay la iska warhaayo oo maaragtay qaraabada iska warhayso waxaan leenahay marka sharafayno taa marka inaanu dadkaan oo kala ay magaalada noo joogan on birka maal ku faani karno maxay yeelay qofka bilaadanka bulshada markay meel joogaan waxa laga fiirsadaa dadka inda waa dad wax bartay marka waxa laga doonayaa in kana ina naqatiin dadkii ummadan indhoo ahay waxa kale u mahadcelinayaa dadka soo qaan qaabiyay xafladan oo qiimo badan leh oo sabrashada walaalaha ah oo waraan walaa maanta ugu horeysay Kampala imaanay qofka ma aqoonin laakiin maanta waa insha Allah dad badan meeshan ka arka alxamdulillah waxa rabaa meeshan la isii wado hoosha oo ardayda la iska warqabo qofka xanuunsan iyo qofka kale oo qalinjibinay iyo qofkii wax si ka yihiin iyo gruubkiina oo saan xafadan loo kala tagin laakiin la iska sii warqabo maxaa yeelay maantayna sare u qaadnaa ya rabna sharafteena magaceena warsangeli dhalinyarada iska warqabto isku xiriirto maxaa yeelay waxaan nahay mustaqbalka soo socda ayaan nahay hadda waa aragteen madaxdeena dalka ee warsangeli si ay iskaga warqabaan مر والبو مالي والبو إيو منيد والبو عاركتين هذا شكي تيفي راديا شبيل كمبالا. أبكى الدهب بلاس ولوجو سميه هبكيوكو عصر السنة وعد هذا هالملك وذي هلي كرتا لما ندقيد الدهب شيل جروب أديجو استعماله يا أبليكيشن كالدهب بلاس وادقيد هذا اللوجو سوكردي كوبيحي ku iibso ku kaydso dhahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada